barakacayaashii ku jiray xerada Buulabacley ayaa mar kale ka sii barakacay xeradaasi kadib markii ay ku dul dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo wada degaa xaafadda horumar ee magaalada Gaalkacyo. Barakacayaasha oo si halhaleel ah uga cararay guryahooda oo shabaka samaysnaa ayaa ku dandaraysan duleedka magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah kaanka kale ee magaalada ku dhex yaala, waxaana dagaalkaas u dhaxeeyay labada maleeshiya beeleed ku dhintay ilaa iyo 6 ruux oo ka tirsanaa dadkan barakacayaasha isla markaana isugu jiray iyo carruur, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 10 kale oo carruur u badan. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ayaa inooga warramay sida ay wax u dhaceen isla markaana qasaaruhu uu uga soo gaaray dagaalkii halka ka dhacay. 3 saac ay barxabada markay ugu bilaabatay gurigayga labadiisa darbi mid tiraabeena tirkaas wareegsan yahay labada darbi intana BKM 3 saac ay barsaan aniga ciyaalkayga xabadka dhulka u dhignay 10 saac ay bar ay wax ka dhinteen intaasan jaanis ka helan ciyaalku soo baxsan dib kugu daran marka waa meel aad ku hooyata laada elan hooyada ma hayo arruurta ay geyso maacun ma hayo guri ma hayo go ma hayo nin walba inta qaban la soo baxay maxaad u sheegaysaa marka dadka hadda muuqaalkaaga iyo codkaaga ba dhageysanay dadka codkayga iyo muuqaalkayga dhageysanay waxaan sheegayaa in ay naga soo dayactiraan dhibaatada haysato dhibka igu badan sharci ma joogo in islaam isa jiro odigayga ku dhaawacmay oo xabad caloosha aaga dhacday oo wiil yar oo madaxweyne hata islaamka si soo qaado laba farahaadi agahro markii daban lagu gadoomo odigayna islaamka si soo bixi hadda intii dhibaatadii xali iyo shalay qabatay aan kaas ka qabsana alaabta oraxay ii taala wax yar oo alaab ilaa waa alaabada inta ninka aan loo jambooda aliga bil la qaystay hal waal ma hayi iga waran marka ninkaaga ma dhaawac halisa soo gaaray musuq dhaawac caloosha laba xabay aaga taala xagee buu yaalaa hadda waxaas yaalaa isbitaalka wiya qoyskayga kulay 8 qofood wiilkayga kulay 8 qofood hada soo gaaray 2 qofood dhimatay magaalada qoyskayga waxa oo kale soo gaaray odagii ma nool yahay odiga hawaas nool yahay oo midka xabad ay ku dhacday cunugaygana soo wada dhigaas oday kale adeerkay soo qaaday cunugaygana anina gabar walaashay cunuga haysan soo qaaday meel oo wuxuu aan ka soo boodboodnay meel xabada ka soo marnay markii wayne odiga hadda xabada ay ku dhacday isbitaalka yaal cunugkiis oo 5 jir oo madaxweyne lena waa sugan kaasa soo qaaday xalay xagee baad ku hoyatay marka xalay waxaan ku soo hoyanay xaafadahan hadda aan joogno ku soo hoyanay xaafada kuma soo hoyan kaam ku soo hoyatay maxaa meeshii idinka jira oo alaabaha idinka yaalo isleedin ma soo qaadan kartaan maadaama wali ciidamada soo fadhiyaan maya hadda saaka ciidanka soo fadhiyaan dhaxmarna wixii noo daran kala soo baxna hadda wax qashashada ay dhibaato kan lamaad kulmina maya ma la kulmin meeshii marka hadii aad ku noqotay gurigii ma dad baa wali ku nool oo noloshoodu rajo ka qabaan inay halka ku sii noolaadaan mise waa laga soo wada carar waa laga soo wada carar cid ilaahay saburto ku nool ma laha wiilkaaga magaciisa xabad hadda ku taalo Suldaan Cabdullaahi Warsame Suldaan hadal Suldaan xabadu marka ku dhacday ma taagnin mise waa fadhisay qasaaro naf iyo maal bale oo had iyo jeer ka soo gaara dagaalada ka dhaca Gaalkacyo ee u dhaxeeya qabaylada wadada gobolka ayaa ah kuwa aan la iska warsan dhibaatada dadka barakacayaasha sida gaarka u soo gaarta liibaanaysa Umar codka Mudug TV Gaalkacyo.